khudbadii la sugayay maxuu xalay jeediyo waqti dheer qaadatay dheerna la sugayay markii dhammaana runtii noqotay khudbad aan laga sugayn aan ahayn midii laga sugayay inkastoo uxun rajaax uu ka muujiyey in isbedello uu ka qaadan doono arrimahan laakiin haddana manaa khudbadii laga sugayay marka la eego marxaladda adaga waddanku galay marka la eego kala jabka ciidamadii qaranka ku dhacay marka la eego weeraradii daba jooga ahayd ee loo geystay madaxdii hore marka la eego dadkii barakacayay iyo qixii waxaad mooday inuu khudbad u isku faaninayo oo haddana isagu isku waaninayo inay ahayd aysan ahayn khudbadii maaragtay laga sugayay wixii khalad oo dhacay inuu qirto inuu maaragtay raaligeli ka bixiyo inuu dadka niyad uiyo inuu wadahadal ku baaqo inuu maaragtay ama inuu meesha baneeyo oo maaragtay xilka kusii wareejiyo doorashada uu qabanqaabiyo prime ministerka iyo xukuumadiisu marka inahaasaan isleh rajo intee le-eg bay dadka soomaaliyeed gelisay isbedelada dhacay wallahi dee lama qoran karo weli ciidamadii way sar fadhiyaan weli wax heshiista lama gaarin keliya dee mawaaqifta siyaasiyiinta arrintan saameynta kulehaba qeyb ka mid ah isbedeshay laakiin farsamayaqaankii waxaan markii horeba isku xirxiray oo madaxa isu geliyey waxaad moodaa weli mawaqifkiisa inuu isagu mursal hadda aadi doono wuxuu keeni doono kolley way muuqataa in mudkororsigii meesha uu ka baxayo mar walba laakiin formality uu mari doono baarlamaanka isleeyahay golaha shacabka markii hore maadaama waxaan agelisay maaragtay hadda go-aan keligaha qaadane iyaga mari inkastoo markii horeba aysan wuxuu sharci ahayn marka haddii aysan markii horeba wuxuu sharci ahayn waxaa la rabay dee inuu awalba sharci maahayn waxaa duriyo oo roolkii isagu uu ku lahaa oo ansixinta ahayd ama dikreetada uu kasoo saaray inuu ka laabto marka waa la ogan karaa wuxuu rajaabaa muuqata laakiin rajadii la filayay weli waxaad moodaa in waqti u dhimaya horay caqabadihii u jiray in la fulin waayo heshiisyadii 17 September si afgaaradkii baydhabo ay u fuli waayeen weli waa ay jiraan dad badan waxay isweydiinayaan maxaa isbedeli doona shuruudo badan baa jiro dhinacyadu aad bay isu eedaynayeen haatan ma ka fududaan karaa baa isleedahay wadahadalada dambe kuwii hore wallahi waa isleeyahay haddii wadahadalo laysugu yimaado hadde waxaad moodaa hadda in xaaladdu xaaladii lagu wada hadlayay iyo wixii lagu tatashanayay iyo wixii markaa ishaystay inay kala bideen marka waa isleeyahay inay ka fududaanayaan wayna ka adkaan karaan iyada laftigeeda waxay uga adkaanayaan haddee 17 September iyo baydhabo February is-afgaradkii lagu gaaray waxaa bedelay sideedii ama sagaalkii February dagaaladii xamar ka dhacay iyo weerarkii madaxdii hore loo geystay iyo mudaharaadyadii taasaa su-aalaha ka yimi iyo madaxweynaha golayaasha maaragtay madaxweynaha waqtigii ka dhammaaday marka su-aalo ka yimi halkaas oo badan baa keenay shirkii afisione inuu burburo hadda laftigeeda waxay la tahay inaysan su-aalaan dhici doonin wixii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada muqdisho inaysan marna su-aalaan dhici doonin marka waa la odhan karaa inay ka fududaanna waa laga yaabaa sida aan rajaynayno wayna ka adkaan karaan maadaama su-aalo shalay aan miiska saarnayn ay maanta miiska soo fuulayaan dhammaan maamul goboleedyadu xalay isku mowqif bay ka noqdeen arrinta siyaasadda iyaga dhexdooda awal way kala qaybsanaayeen saan ogeyn ma kula tahay in jawi isu soo dhowaansho iyaga dhexdooda uu abuurmi karo waa abuurmi karaa baan isleeyahay oo haddee madaxda hadda deegaamadooda mushkiladda u badan ay ka taagnayd ama dadkii ay matalayeen ama madaxdoodii hore dee waxay la tahay inay danqasho muujiyeen oo iyaga laftigoodu inay sababta ku darsadeen inaysan madax sii ahaan karin haddii dadkoodii iyo deegaankoodii ay xaaladdu saa usii cakirnaato ama usii socoto ama ismariwaagu marka waa isleeyahay mawaaqif badan bay ka midaysnaan doonaan ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka waafi oo lagu sameeyey dibahabeyn aad u ballaaran haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga salaam ugu horrayn soo fur applicationka waafi kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga dooro load from kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta si
sidoo kale hadii aad doonaysid inaad ku shubato lacag akoonkaaga bangiga dooro withdraw kadibna gali lacagta aad dhiganaysid faahfaahinta iyo nambar sirreedka akoonkaaga kadibna dooro confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga sidoo kale waxaad lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama account oo ah akoonkaaga Salaam Bank account to account adigoo gujinaya sendi kadibna dooro kaftoon taabo add beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid kadibna geli nambar sirreedka akoonkaaga lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta ugu dambeynna taabo confirm si aad lacagta u dirtid waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga kalena soo deg play store-ka ama app store-ka mobile-kaaga